بسم الله الرحمن الرحيم واسنين كوبية تبانكا بشا ديزمبر سنتك لباكن لباتن يسدح او كوبهغن سيديد يلباتنك بشا جماد الاول سنتك كن افر بقول افرتن يشن تاريخ الهجرية دا محيط هاي سببت رئيس وزارها اسرائيل حبناها قويس كيسا يقار كميدا قولها وزيردو آني مغالدا اوغسوا بيحي كرين مدبا ان قصارها دقال كسو غاريا عيدنك اسرائيل وعروين كدليي قدها اسرائيل دودا كلول يا فلقين وربعين تكسعتا وذاتك إسرائيليين تو أي أهلتان يكاها الليان أيان كوية يجدونا حبيت فلقين تا قيب تدن بأي برامجك اسكد بأينا لما يساتو برامجك سيادو أغاتو معلومات كان يحكتان وراك كلانا واحا كميدا دقالك قزاق محو قلي معلنتي اللحدانية اللحاد حقق اسكا عابيتا فلسطينيين تا أيا دوغين لبيك سدي مقالدة تلابيب دقالك واو حقيستي geerida falastiiniyiinta imika waxay ka saran martay 18 kun oo qof dhaawacu wuxuu ka badan yahay 10 kun oo qof qasaaraha ciidanka Israa'il soo gaaraya ayaa cirka isku shareeray duqeynta iyo isku horimaadida ayaa xoog u socda militaryga Israa'il oo bilaabay in ciidankooda diyaaradaha dusha ay soo daadiyaan agab ciidan maxayse arintan qabrada ku macneeyeen wuxuu yahay kulanka golaha loo dhayay ee qaramada midoobay ee ay dalbadeen labada dal ee muslimka ah maxaa laga filan karaa dalalka tirsan midowga Yurub oo ku baaqay in cun qabateen la saaro taageerayaasha ururka Hamas macluumaadkan iyo wararkii ugu dambeeyay ayaynu ku eegi doonaa soo dhawaada markale daawadayaal waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka dagaalka qasab wuxuu galay maalintii 16aad duqeymo culus ayaa socda waxana sidoo kale gees kasta oo ka mid ah Mareykanka qasab ka jirta xaalad adag dagaalku waxa lagu soo waramayaa in uu si weyn uga socdo dhanka waqooyiga bartamaha iyo koonfurta qasa gaar ahaan aagga Khan Yunis iyadoo ciidanka Israa'il tabar iyo itaal wixii ay hayeen isku geeyeen Khan Yunis macluumaad dheeraad ah oo dagaalkan ku saabsan ayaa soo baxaya qasaaraha ayaa kordhay labada dhinac ciidanka Israa'il waxay qirteen in askar badan ay kaga geeriyootay dagaalka saacadihii la soo dhaafay wariyasha ku sugan bariga qasa waxay sheegayaan in dagaalka xoogis imanka ka socdo dhanka bariga ee koonfurta qasa gaar ahaan Khan Yunis iyadoo dagaal culus sidoo kale lagu soo waramay inay ka socdaan aagga Jabaliya iyo Shajaaciya oo ku yaala dhanka waqooyi ee Mareykanka qasa Israa'il inkastoo xoog ay saarayso dhanka Khan Yunis haddana bartamaha iyo waqooyiga Mareykanka qasa ayaa dagaalku uu ka xoogan yahay waxana la sheegay qasaaraha ugu badan ciidanka Israa'il inuu ka soo gaarayo صدح فرن أو كلا دول وفرنتا جبالية فرنتا شجاعية إيا فرنتا دنكا Khan Yunis غارهان دنكا كونفريد قوتو يكا قسام ورا اي قهر دوا يتصوص عارين وحيكو شيغان إن قنطارة لباك سيدان بغالة تل أبيب يغو كيكا شوابية ويراكا حسوق إسرائيل اي كوها يسو داتكا رياتكا ولياش يكو سوغان بغالة أقوين إسرائيل اي ياسو شيغية إن مواق سيريغا دينيتا كبحية ويرادا قنطارة لغا مغليو guud ahaan magaalada iyo hareeraheeda gaar ahaan dhanka koonfureed iyo xeebta ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Israa'il laakiin waxa la sheegayaa in aag uu ku dhacay gantaalkaasi ay ku sii carareen gawaarida gurmadka caafimaadka ee degdega ah guutay kal qasam sidoo kale war ay soo dhigeen bartooda telegramka waxay goor dhawayta ku sheegteen in ay weerareen ciidamo qaas ah oo Israa'iliyiin oo ku sugnaa aagga Baytalaxiya waxana ay sheegeen in dhimashada dhaawac u geysteen ciidankan oo ay ku weerareen meel ay dhufisay ka sameysteen militaryga Israa'il waxay sheegeen in todoba askari oo hor leh ay kaga geeriyodeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Mareykanka qasa todoba askari ee dhimatay shan kamid ah waa saraakiil sida lagu sheegay macluumaadka ciidanka ay bixiyeen raadiyaha Israa'il ayaa waxa uu sheegay sidoo kale in askartan shan kamid ah ay ku dhinteen kadib markii ay damceen inay furaan god dhulka hoostiisa ku yaalo magalada Khan Yunis tani waxay ka macna tahay in tirada Israa'il ay qirsan tahay dagaalka inay kaga geeriyeen ay ka badan tahay ilaa iyo 400 oo qof laakiin xogagaska cabita falastiiniyiinta waxay leeyihiin tirada askartu intaasii way ka badan tahay dhinaca kale waxa soo baxaya warar sheegaya in ciidanka Israa'il ee ka dagaalamaya dhanka Khan Yunis dusha sare diyaaraduhu ay uga soo daadinayaan agabka militaryga muuqaalkan waxaa goor dhawayta soo dhigay bartiisa X oo markii hore loo yaqeen Twitter afayeenka ciidanka Israa'il Daniel Hagari waxana ka muuqata diyaarad nooca C-130J
والله شيغينا تاي دياردها حمولكا او ايركا كسو دادينيسا اغا ميليتري حغاري waxa uu sheegay in tani ay tahay markii ugu horeysay ee ciidanka hawada sare lagu soo daadiyay agabkooda tan iyo dagaalkii Lubnaan 2006 qubarada arimaha militaryga ka faalooto ayaa tan waxay ku macneeyeen in ciidanka Israa'il ay kala go'an yihiin oo aysan isku gudbi karin waxana lagu sheegay tan inay tahay dagaalka oo xoogaystay ayna u muuqatay ciidamada xitaa qaarkood inay ku jiri karaan go'doon ciidamada xabanaan oo xaqiijin karta ma jirto wararkan laakiin Israa'il waxay xaqiijinaysa in ciidanka ka dagaalamaya Khan Yunis busha sare looga daadiyay aga military wayna u soo laaban doonaa Qasa laakiin aynu eegno xagga koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'il halkaasii oo lagu soo horamayo tan iyo 8 bishii October in isku horimaadiyo goos-goosa iyo isdhaafsiga madaficda ay u dhaxayso xogaga Hezbollah iyo ciidanka Israa'il ilaayo 8 gantaal ayaa waxa lagu soo horamaya in laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan ayna ku soo dhaceen goobo ku yaal gudaha Israa'il gaar ahaan aagga Ramtha iyo Al-Samaqa oo ka tirsan buuraleeda la haysta ee Kafr Shubah ee koonfurta Lubnaan wariyaha ku sugan aaggaas sidoo kale waxay soo sheegayaan in ciidanka Israa'il ay madaficda goobta ku garaaceen magaalada Habariya ee dhacdaha dhanka koonfurta ee dalka Lubnaan isla markaasna xigta dhanka bariga Hezbollah waxay sidoo kale shaacisay in laba ka mid ah dagaalyahankooda ay ku dhinteen weerarada ugu dambeeyay Israa'il ay soo qaaday tani waxay ka dhigaysaa baaliyare ilaa iyo 100 dad ku dhintay weeraradan ay isdhaafsanayaan ciidanka Israa'il iyo wadaba xoogaga Hezbollah macluumaad kale oo haddana soo gaarayna waxay sheegayaan in Israa'il ay duqaysay magaalooyinka Nahura, Zabkhin, Yarin, Marwahin iyo wadaba Al-Jabain oo dhammaantood badhaca koonfurta Lubnaan sida uu soo tabinayo wariye ka tirsan telefishinka Al Jazeera waa tahay haddeenu ku laabano macluumaadka Mareykanka Qasa ee dagaalka gaar ahaan qasaaraha iyo arrimaha bini'aadantinimada xaalad adag ayaa lagu soo warramay inay ka jirto isbitaalada dhanka waqooyiga iyo bartamaha Mareykanka Qasa hay'adaha qaramada midoobay ayaa ka deynaya xaaladda adag ee ka taagan Mareykanka Qasa waxaana la sheegay dadku in ay buux dhaafiyeen isbitaalada ku yaala Khan Yunis halkaasii oo duqeymo iyo weerar culus ay ka socdaan geerida falastiiniinta ayaa korortay 18,000 oo qof ayaa imika dhaaftay dadka ku dhintay duqeymaha iyo weerarada arxanka daran ee Israa'il ay ku hayso Mareykanka Qasa macluumaadka kale waxaa ka mid ah in dhaawac uu kordhay oo uu dhaafay ilaa iyo 10,000 oo qof sidan waxaa xaqiijinaya agaasimaha wasaaradda caafimaadka Qasa ee falastiiniinta Israa'il sidoo kale waxay u geysatay burbur ba'an Mareykanka Qasa. 100 kiiba guryaha ku yaala Mareykanka Qasa ayaa waxa la sheegay gabi ahaanba inay burbureen ama qayb ahaan ay ku burbureen duqeymaha iyo weerarada Israa'il ay ku hayso Suuriyada Qasa. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno labada qodob ee ugu waaweyn golaha loo dhanyahay ee qaramada midoobay ayaa lagu wadaa in maalinimada bari oo talaadaha iskugu yimaadaan kulan ku aadan dhibaatada banaadantinimo ee ka taagan Suuriyada Qasa sida ay sheegeen mas-uuliyiin ee diblomaasiyeen tani waxay ka dambeysay markii Mareykanka toddobaadkii hore uu diiday qaraar golaha amniga ee qaramada midoobay ku baaqayay xabad joojin degdeg ah shirkan gaarka ah ee golaha loo dhanyahay waxa ku baaqay wakiilada Masar iyo Mauritania oo ka socda jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka sida laga soo xigtay ilaha dhanka diblomaasiyadda golaha loo dhanyahay go'aamadiisu ma ahan kuwa ay qasab iyo qaanuun tahay in la fuliyo sida kan golaha amaanka waxaase laga yaabaa inay u codeeyaan qoraalka dalbanaya xabad joojin degdeg ah oo kulankaasi la filayo in laga soo saaro Britoole gelinka dambe wadamada Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ugu baaqay midowga Yurub in cunuqabateyn lagu soo rogo ururka Hamas iyo waliba dadka taageera tilaabadan ayaa waxa la sheegay in ay tahay mid wadabadan ay ku doonayaan in ay ku fogeeyaan ururka Hamas oo dagaalka adag kula jira Israa'il. Waa tahay. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqeynta oo aynu aalaba ku lafagorno. Macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, amuraha ciidamada iyo istaraatiijiyadda iyo waliba dhanka diblomaasiyadda iyo siyaasadda. waxaana xubintan aynu ku eegaynaa warbaahinta Israa'il oo saacadihii la soo dhaafay si weyn uga hadlaysa qasaaraha xoogan ee soo gaaray ciidanka Israa'il
oo isku jira dhimashada iyo dhaawaca waxana arintan dood weyn ay ka dhalatay gudaha Israa'iil waxana shaki laga muujinaya tiradan ay soo bandhigayaan masuuliyiinta dawladda iyo taliska militarygu in ay tahay mid aan dhab ahayn oo qasaaro intaasi uu ka badan yahay waxana arintan ay keentay sida warbaahinta Israa'iil ay ku warramayso in ra'iisul wasaare Netanyahu iyo xubno ka mid ah qoyskiisa iyo golihiisa wasiirada ay guriga ka soo bixi waayaan taasi ugu wacan tahay cambaareynta ay kala kulmayaan dadka caadiga ah iyagoo jidka aan mari karin waxa la leeyahay toddobaadkan waxa dhacday arin la yaab leh ra'iisul wasaaraha ayaa mar uu ka soo baxay gurigiisa dadka dariska ah ay ku oriyeen wari waxay ugu dareen xabaar hadaba arintan ayaynu barnaamijkan ama xubintan ayaynu ku falaqayn doonaa saacadii la soo dhaafay inta badan warbaahinta Israa'iil waxay deerada saarayeen isla markaasna ay qiimeynayeen hawlgalka ciidankooda ee dagaalka Qasa iyadoo tirada dhimashada iyo dhaawacuna uu kor u sii kacayo waxana barnaamijyada doodaha siyaasadda ee warbaahinta Israa'iil si weyn loogu falanqeynaya saameynta dagaalka iyo arrinta maxabiista lagu haysto Mareykanka Qasa iyo waliba mustaqbalka siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu warbaahinta Israa'iil waxay si gaar ah diirada u saareysa tirada sii kordhaysa ee dhimashada ciidamada iyo dawladda oo aad uga gaabisay inay shaaciso tirooyinka rasmiga ah taasi oo telefishinka kanaal 14 uu sheegay in warbaahintu ay ka fogaatay inay baahiso xogta rasmiga ah ee qasaaraha dagaalka kuma jirna dalxiis waxaynu ku jirnaa dagaal dheer oo adag oo qasaarihiisana uu badan yahay sidaasi waxaa yiri Jocko Browiski oo ah sarkaal hawlgab ah sidaasi si la mid ah Bobby Sinclair oo isna ah sarkaal hore uga tirsanaa ciidanka isla markaasna falanqeeyay military ka ah raadiyaha Kolhay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan iska caabin aan caadi ahayn wuxuu sheegay in mid ka mid ah dagaalka waxyaabaha uu kala yaabay ay tahay kadib markii askar ku sugnayd guri ku yaal qasal la soo weeraray markii ay dalbadeen caawimaad ama taageero wuxuu sheegay in loo soo diray diyaarad helicopter ah oo ah nooca Apache si ay u difaacdo ciidankaasi la soo weeraray iyadoo diyaaradda hawlgalkaasi ay ku jirto ayaa waxa dhacday buu yiri in ay duqaysay guriga ay ku jireen askarta Israa'iil oo dhimashada dhaawacna uu ka dhashay duqayntaasi dagaalka ka dhacay aagaga dadku ay degan yihiin ama magaalada wuxuu dhalinayaa qasaare aan la filayn isla markaasna daraasad ay tahay inaan dib ugu sameyno sababtoo ah natiijadu way adag tahay laakiin waxa loo baahan yahay in la gaaro ayuu yiri Kobe Sinclair Gadi Yarkuna oo isaguna ah madaxa golaha deegaanka ee magaalada Eshkol ee Israa'iil oo ka hadlayay qasaaraha dagaalka ka soo gaaray ciidanka Israa'iil wuxuu u sheegay telefishinka kanaal 13 in Israa'iil laga haysto 137 qof oo la qafaashay halka la dilay in ka badan 1300 wuxuu sheegay in dadkaasi la dilay hal maalin wuxuu tilmaamay in ay sii kordhayso tirada askarta dagaalka lagaga dilay ciidanka Israa'iil wuxuu sii yiri lama oga qasaaraha rasmiga ah wuxuu yiri bal ka warran haddii 2000 oo askari ay naafo noqdeen ogsoono dadkaasi mid kasta oo ka mid ah qoys ayuu leeyahay marka la eego mowqifka gudaha Israa'iil Tzvi Avdiya oo ah wariyaha arrimaha siyaasadda ee Channel 13 wuxuu sheegay in 172 Israa'iiliyiintu ay aaminsan yihiin in ra'iisul wasaaruhu uu iscaasiro wuxuu intaasi ku daray qayb dadkaasi ka mid ah waxay aaminsan yihiin inuu hadda si degdeg ah iska casilo halka qaybta u badanna ay aaminsan yihiin in marka dagaalku u dhamaado ay tahay in xafiiska uu baneeyo Netanyahu Avdiya wuxuu sheegay in xaaladdu hadda ay tahay mid adag oo aan horey loo arag wuxuuna sheegay in ay jirto siyaasad iyo diinno weyn oo ra'iisul wasaaraha ku aadan waxaana shaki laga qabaa buu yiri sida xaaladdan uu waxba bedeli karo ama uu ku guuleysan karo falanqeeyaha arrimaha siyaasadda ee lagu magacaabo Guy Boog wuxuu u sheegay kanaal 12 in Netanyahu xaaskiisa wiilkiisa iyo xubno ka tirsan xukuumadiisa wasiirada aysan ka soo bixi karin guryahooda wuxuu intaas raaciyay Netanyahu toddobaadkan wuxuu damcay inuu aado meel ay ka socoto ciyaar laakiin markuu ka soo baxay gurigiisa dadkii dariska ah ayaa ku buuqay oo waliba habar dusha uga tuuray waxaynu haynaa buu yiri muuqaalada dhacdadaas laakiin waxaan la ka codsaday inaynu daabicin geestiisa madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad Tamer Berdug oo ka hadlayay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista
wuxuu u sheegay kanaal 12 oo Israa'iil laga leeyahay in hoggaanka amaanka Israa'iil aysan fahamsaneyn in dadba laga haysto Israa'iil wuxuuna sheegay in ay afka ka sheegayaan oo kaliya in loo baahan yahay in loo burburiyo Hamas wuxuu yiri dhamaan hadafyada ah in la burburiyo Hamas waa arrin muhiim u yiri laakiin in xoog lagu soo furto la haystayaasha xaqiiqdu way ka fogtahay buu yiri waxaynu aragnaa buu yiri hadafka ugu horeeyay ee dagaalka inuu ahaa xoreynta la haystayaasha laakiin aan ugu guuleysan isagoo intaas ku nuuxnuuxsaday dawladda iyo hay'adaha amnigu waxay dayaceen dadkaasi waxaana muuqatay buu yiri in la khiyaameeyay muwaadiniinta Israa'iil waxaana qiyaameeyay madaxdii lagu aaminay mas'uuliyadda mar la weydiiyay madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad in uu aqbali lahaa dagaalka inuu joojiyo oo uu ku beddesho maxaabiista wuxuu yiri xaqiiqdii haa sababtoo ah mudnaanta waxaa leh in dib loo soo celiyo dadkaasi ugu dambeyntii khubarada waxay leeyihiin in inkastoo ra'iisul wasaare Netanyahu ku adkaysanayo inay ka go'an tahay burburinta Hamas isla markaasna hadalkii ugu dambeeyay uu ku sheegay in Hamas ay si daciifayso haddana laba arrin oo muhiim ah ama laba aag ayaa ku furan Israa'iil midda koowaad waxay tahay kala qaybsanaan ka jirta gudaha Israa'iil gaar ahaan dadka la haysto oo lagu kala ra'yi duwan yahay habkii loo wajihi lahaa soo deyntooda iyo dagaalka oo maalin maalinta ka dambaysa sii adkaanaya asaarahana uu sii kordhiyo markaas waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay haysato xaalad adag sida ay leeyihiin khubaradu wixii wararaha ee arrimahan ay ku soo kordhaha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku eegi doonaa waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo.